waxaan ku sugannahay xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolkani awdal, isguduwaha wasaaradda gobolka awdal ee wasaaraddaasi beeraha Nimco Maxamed Aadan ayaan xafiiskayga ku booqday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey bay cabasho ka soo yeedhayso beeraleyda gobolka awdal oo uu saameyn ba-an ku yeeshay ayaxii iyo koronkartii, sidoo kale uu ayaxu ka tegay bulsho badan oo beeraleya ayaa cabanaysa. Marka waxaan isguduwe kuweydiinayaa sideed uga gaashaamanaysaan arintaasi, maxaad soo ugu talagasheen bulshadaasi cabanaysa? Salaam barakaat. Marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin waana soo dhaweynaynaa sida sharafta leh noogu timaadeen. Cabashada ayaxu way jirtaa, waana mid dhammaan saameysay dee bulshada beeraleyda Somaliland. Meel walba cabasho way ka imanaysaa. Cabashadana horta mar walba maqulata laga wada jawaabi maayo, laakiin wax walba wuxuu ku haboon yahay sida u kala horeeyaan in looga jawaabo. Ayaxana wuxuu imiday 2019 bishii maxahayd lixaad, waa ayaxii koronkartii ka tegay tan hadda kuu kacday beeraha. Ayaxuna inta badan wuxuu kacaa waqti roobaadka. Waqtigan hadda lagu jiro waxa weeyaan waqtigii wax soo saarka beeraha, hadday tahay beeraha beerahan beeraha waraabka iyo beeraha kale, labadaba uu saameeyey. Marka haddaan kaga jawaabo cabashada beeraleyda, horta wax dee mar qulata soo wada kacay weeyaan, siday u kala horeeyaan unbaana loo qaban karaa. Inta waqtiga laga soo bilaabo bishii lixaad ilaa imika oo lagu jiro bishii lixaad ee sanadka kale oy gaadhaysa sanad, intaa wasaaradda horumarinta beeruhu aad bay dadaalkeegu u socdaa. Meel walbo laga soo sheega hadday ayaxa tahay, hadday koronkarta tahayna mar walba diyaarba u tahay way tagtaa. Dhulkiina waa dhul ballaadhan, maadaama ay taasi ay jirto. Dhammaan wasaaradda horumarinta beeruhu dadaalkeega way muujisay. Haddii dee bulshada hal qudhaata ha loo wada jawaabo la yidhahdana suurtoobi mayso. Marka taas waxay noqonaysaa in wasaaraduna dadaalkeega ay wado, bulshadana ay sugto kolba maxay haydani wixii dee awoodda ay wasaaraddu leedahay loo qaban karay. Sheegayaan inaynan wax gurmada ka haynin wasaaradda horumarinta beeraha. Idinku arintaasi maxaad kaga jawaabisa? Ku dhacdo qof walba uu iska hadlaya oo wuxuu odhanayaa maxay haydanay ani waxba layma qaban, qof walba halkuu joogo loogu jawaabi maayo. Laakiin wax loo qabtay way jirtaa. Iminkadan wasaaradda beeruhu dhinac walbay tahay tiimanba u kala maqan gobolka, iminkadan waa laga soo shaqeeyey. Anigaygaa kula hadlaya hadda laba maalin ayaan ka soo sokeeyaa degmada Baki oo aad iyo aad ugu habsatay koronkorto. Wasaaradda beeruhu joogta anagu waan u tagnay, kulli hawl baa ka socotay. Hawshaas oo ah in beeraleyda dawooyin loo geeyo, aqoonna maxay haydanay loo barade sidii ay iyagu beerahooga ay uga shaqaysan lahaayeen. Bulshadu ma aha markay dhibaato ku dhacday inay markaaba soo qaylido ay tiraahdo wax la qabto. Waxa ka horeysa horta in iyagu wax qabsadaan, iyagoo taal maxay haydanay looga damqanayo, maxay haydanay lagu daydaynin keligood. Haddana wasaaraddu mar walba way garab taagan tahay, wixii buufina way ka caawisaa, wixii aqoon beeraleyda way siisaayo, waxay tiraahdaa saayasa uga hagaajista beeraha, wixii dawo ay markaa gacanta ka siin karaysana way siiyaan, iyaga oo dadka beeraleydu beerahooga ku buufinaya ay wasaaradduna ay la socotay ka caawinayso, ay tilmaamayso kolba sida dhulka ugu kala haboon tahay. Waa tahay ilaa iminka ma jirtaa deegaamo ka tirsan gobolka awdal oo aad ka buufiseen ayaxaas? Way jirtaa, haa, dhammaan dee horta deegaanadan lagu haya in badan baa laga soo buufiyey, wayna fara badan tahay. Imika degmada Baki oo kale haduu ilaahdo laba saddex cisho ka bacdi waxaa usoo socda gawaaridii buufinaysa. Deegaanka Xeego isaguna la mida oo aad iyo aad u saameysay, taa unbuu la mid yahay. Xariirad oo ka horreysa rabadaantii laga shaqaynayey, iyada waxaa laga qabtay sidii bulshada shaqaysay, waxaana la shaqaynayay wasaaradda beeraha la socotay. Shaqada ay qabanayeen waxay ahayd cash for work oo kale u qabanayeen dadka bulshada iyo waxooda shaqaynaya wasaaradda beeraha. Waa tahay gabagabadii maxaad fariin u diraysaa bulshada beeraleyda? Bulshada beeraleyda waxaan leeyahay, horta dhibaatada jirtay inagoo laguma koobno haddaynu gobolkii nahay, dhammaan waxay wada saameysay beeraleyda geeska Afrika oo dhan, khaasatan Soomaaliland bar iyo galbeed waa hawl ka taagan. Wasaaradda beeruhu mar walba inay garab taagan tahay baan leeyahay. Wixii cabashadiina anagaa diyaar u ah inaan mar walba kasoo jawaabno, saasanu taasan tirilah. Hay'ad isguduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka awdal Nimco Maxamed Aadan oo iyadu ka jawaabaysay baaqyada kala duwan ee kasoo yeedhaya beeraleyda gobolkani awdal oo saameyn ba-an ku yeeshay ayaxa iyo koronkartii uu ayaxu ka tegay. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Horyaal TV, Borama.